halkani waa BBC London Afrikada bari saacaddu waa shantii galabnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. waa sabti bisha januari waa 7 sanadka 2018 qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a madaxweyne farmaajo oo booqasho ku jooga puntland waxa uu sheegay inuu dhowr magaalo booqan doono kuwee ayay noqon doonaan waxaan jeclahay inaan toogo dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo duqaasha salaadiinta dadka maxaan ku irahda aqoon-yahanada ee civil society-ga ee jaamacadaha ardada dhigta guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira maxkamadda boorame oo saxafiyiin xabsi ku xukuntay 2 markab oo isku duqeeyey badda shiinaha siday wax u dhaceen 12 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay senegol waxa kale oo aan idiin haya guriga ayaan kaga tegi doonaa saacadaas uguma yeedhno iyadaa habeenada la seexan jirtay iyaduun baan ugu yeedhiyey miyay tageen khaalid iyo suufina waa israaceen waa barnaamijkii hiigsiga wararkii cayaaraha iyo qodobo kale oo ku saabsan soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna dunida iyo maanta axmed cabdinuur ayaa isku soo dubariday anigoo ah cabdixaafid cawil ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii ilaahay idmo dunida iyo maanta marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka b b c da faarax lamaane oo ku sugan stuudioga magaalada nairobi ayaa inoo haya faarax mahadsaned cabdixaafid chancellorka jarmalka angela merkel ayaa waxa ay sheegtay inay ku niyadsan tahay in natiijo wanaagsan laga gaaro wadahadallada 5 maalmood socon doona ee lagu dhisayo xukuumad wadaag ah kuwaasoo ka bilowday magaalada berlin waxa ay sheegtay in qolyaha xisbiga christian democratiska iyo xulafadooda babaariyiinta ay ka go'an tahay in si degdeg ah oo ballaaran ay ula shaqeeyaan social democratiska oo ah xisbi yar oo hore ay bahwadaag u ahaayeen hogaamiyaha xisbiga social democratiska martin schultz waxa uu sheegay inuusan dhigi doonin xuduud cayiman balse uu isku dayi doono in la qaato siyaasado adag oo aan laga tallaabsan karin wariye b b c da uga soo warramaya magaalada berlin ayaa waxa uu sheegayaa inay jiraan farqiyo waaweyn oo la xiriira sida loola tacaamulayo qaxootiga iyada oo muxaafidiintu ay doonayaan in la afjaro faa'iidooyinka ay qaxootigu helaan lana sii wado mamnuucista xubnaha qoysaska ee ku biiraya kuwa magangelyadoonka ah stephen meyer waxa uu ka tirsan yahay xisbiga social democratiska waxaana uu sheegayaa in xukuumadda cusub ee wadaagga ah la isku dayi doono in sida ugu fiican loo soo dhiso iyadoo lagu jiro xilli adag shakhsiyan anigu rajo wanaagsan ayaa ii muuqanaysa in dhammaadka toddobaadka ay inoo suuroobayso inaanu nirahno waxaa la helayaa xukuumad wadaag ah oo cusub dhab ahaantii ma ahan isbahaysiga midkii la rabay dhammaan 3 xisbi hoos ayay u dhaceen waa xisbiyada social democrats midka c d u iyo sidoo kale xisbigayga c s u oo waxaanu luminay codad badan hase yeeshee waxaan filayaa in haatan wixii la rabay aan la helayn balse waxa ugu habboon ee inoo furan ay tahay in weli aanu miiska wadahadalka joogno madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ayaa waxa uu ammaanay dadkii lagu laayay weerar ay islaamiyiin ku qaadeen majalada afka dheer ee charli hebdo ee magaalada baris 3 sanadood ka hor madaxweyne macron iyo gabadha meyarka ka ah magaalada baris an hidalgo ayaa xirmooyin ubax ah dhigay kuwaasoo lagu xusayo 12 qof oo toogasho ay ku dileen 2 nin oo walaalo ah oo gudaha u galay kulan u socday howlwadeennada majalada in badan oo ka mid ah dadkii la laayay ayaa waxay ahaayeen dadka sawirgacmeedyada sameeya kuwaasoo si aan gabasho lahayn u soo bandhiga waxa ay rumaysan yihiin dadka dhintay waxaa ku jiray askari booliis ah oo muslim ahaa oo 2 nin ee walaalaha ah ay si afsaar ah u toogteen markii ay baxsanayeen mer macron waxa kaloo uu booqday meel ay ka dukaamaystaan dadka yahuudda ah oo nin saaxiib la ahaa 2 nin ee walaalaha uu ku dilay 4 qof oo la haystayaal ahaa iskuday la doonayay in looga soo badbaadiyo ismariwaa u dhexeeyey isaga iyo booliiska goor markaa kasii horreysay ayuu ninkaas dableyd ah waxa uu dilay gabar booliis ah
رئيس الوزراء مدد دير حلك هيا ودن كماليسيا مهاتر محمد أيا وحا اللوح شي مركلة إنو نقض مرشحة جاقادة أغوص الرئيسة إساقو سقاشن إيا اللي بجرأة مستر مهاتر أيا رئيس الوزراء لماذا وحا وكد جاي سنة كي لبدي يكون يسدح ذا وحا وجاقادة سيئ إنك بدن لباتن سنة دود لكن دور كي سنة إلا صورة في أيو سياسة دي بغوص والله بتاي سبب اللي حريرة معارض نمديسة رئيس الوزراء إمنك حلك هيا نجيب رزاق وكل جي شيء فضي حد قاله أو بلايين دولار مستر مهاتر أي إس سو تاجي دونا إسقو مرشح أوه إس بهيسق معارض كا رئيس الوزراء كامبوديا هون سين أي وح أو كبير يتبنان كن أو قف أو إس صوب بحي أي جو حس جي دمات كحسوقي رجيم كخمير روج يكون يسقال بقول يسقال يتضباطن كي مناسبة دا أي رئيس الوزراء وح ود بالدقي إن لقى عن سرية دتك دليل حكم كي سإسقو شيء إن دلك أو كبد بادي مصيبة كله حسب معارض كي جو إن كامبوديا أي وح لجو خص بي إنه كلا تقبش نوفمبر هون سين أي وح جرت سبب وشخصي aan ugu dabaal degayo dhicitaankii khmer rouge kadib qabsashadii ay vietnam qabsatay cambodia vietnam ayaa waxay ka caawisay ra'iisul wasaaraha inuu awood qabsado magaalada sydney ee waddanka australia ayaa waxa soo maray kulaylkii ugu darnaa muddo 80 sanadood ah ayadoo heerkulku uu gaaray 47.3 darajada celsius ka kulaylkan ayaa kumanaan qof waxa uu dhigay koronto la'aan ayadoo hay'adaha gargaarka ay biyo u qaybiyeen dadka aan lahayn guryo ay ku hoydaan ayaartoy ka qayb galaysay ciyaaro tennis oo heer caalami ah oo ka socday magaalada sydney ayay maamulayaashu ku wargeliyeen in garoonka ay ka baxaan markii heerkulku u dhaafay 40 darajo garoon lagu ciyaaro ciyaarta cricketkana ciyaartoyda england waxay u adkaysteen kulaylka ba'an ee maalintii ay ugu kululayd taariikhda ciyaarta cricketka australia digniin xagga dabka ah ayaa la soo saaray qaybta ugu weyn magaalada iyadoo gabi ahaana la mamnuucay in dab lagu shido meelaha banaanada ah ugu dambeyntiina baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa waxa uu yeeshay kulan ay albaabadu u xirnaayeen iyaga oo ka xajooday mowjadihii u dambeeyay ee mudaharaadyada xukuumadda looga soo horjeedo wasiirada arrimaha gudaha iyo sirdoonka iyo taliyaha booliska ayaa ka qayb galay kulanka qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen xayiraadaha lagu soo rogay internetka iyadoo la isku dayayo in la xakameeyo mudaharaadyada saraakiishu waxa ay sheegeen in barnaamijka caanka ah ee fariimaha la isugu diro ee la yiraahdo telegram loo adeegsaday in xisadda lagu horiyo mudaharaadyada xukuumadda looga soo horjeedo ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwa sii qaboobaya warkii dunidana waa naga inta cabdixaafid aad ayuu mahadsan yahay faarax lamaane oo inala socodsiinayay wararka b b c da isagoo ku sugan stuudiyogeena magaalada nairobi barta facebook-ga ayaa dhegeystayaal sidoo kale toos noogala socotaan iminkana u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay halkani waa london magaalada garoowe waxa ku sugan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo waa markii ugu horeysay ee uu booqday puntland tan iyo intii xilka loo doortay garoonka cusub ee garoowe ayuu ka degay diyaaradii sideena waa diyaaradii ugu horeysay ee garoonkaasi ka degta madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa soo dhaweeyay madaxweynaha maamul goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas iyo madax kale wariye axmed caawil jaamac ayaa haddaba isaguna ku sugnaa madaarka markii uu madaxweyne farmaajo soo gaaray magaalada garoowe warbixintan ayaanu nooga soo diray ujeedada safarka madaxweynaha iyo qaabkii loo soo dhaweeyey dareenka dadkii kala duwanaa ee soo dhaweynaya madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sidan ahaa oo furidano walaal magacaygu waa xamdi waxaana yardada ka socotay xaaji cabdi madaxweynaha maanta halka waxaan u nimina soo dhaweynaa madaxweynaha iyaga wallahi dareenkayga maanta lama soo koobi karaa aad baan faraxsanahay madaxweynaha inaan soo dhaweynaa u taagnay saaka horan meesha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu ku bilaabaya amiir maxamed cabdulqaadir baa la yidhaa maanta halkan waxaan iskugu nimaanay inaan soo dhaweynaa madaxweynaheena federaalka maxamed cabdullaahi farmaajo aadna aan u taageersanahay maalintii doortay ilaa maalinta maanta ah aad aan u sugaynay maantana uu noo yimid magaalada garoowe waxaana shacabka saakadii hore ay tageen garoonka cusub ee diyaaradaha garoowe halkaasoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kasoo degayeen diyaaradda madaxweynaha waday ayaa noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee soo cagadhigata garoonka cusub ee garoowe sidoo kale maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya waa markii ugu horreysay oo uu soo gaaro puntland tan iyo markii la doortay
ammaanka guud ee garowe ayaa aad loo adkeeyay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland waxa ay salaan sharaf siiyeen madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo dhankiisa bidix u taagan yahay madaxweynaha Puntland abdullahi maxamed cali gaas wadooyinka garowe waxa soo buuxdhaafiyay dadweyne xamaasad ay ka muuqato qaarkood waxa u daarna heeso ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha Soomaaliya bartamaha garowe ayuu ku lugayay madaxweynaha isagoo salaamayay dadka soo dhaweynayay intaas kadib madaxweynaha Puntland ayaa hadal soo dhaweyna u jeediyay isagoo ku sugan qasriga madaxtooyada ee Puntland ee madaxweynaha ku soo dhawow Puntland Puntland oo adigana ku jecel su'aalna ma jecel ku soo dhawow ee dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhaweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aad aragto madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa sheegay in uu maalmahan uu ku sugnaan doono Puntland isagoo tilmaamay in uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan maanta aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo mudan madaxweyne adiga iyo dowladdaada sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhaweysay aniga iyo wafdigeyga xaqiiqatan laba jeer oo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed maanta si aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaas oo qof oo reer Puntland reer Garowe ah inay sidaas wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhaweeyaan aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa aad iyo aadna waan u faraxsannahay halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay koow ka tahay inaan xoojino nabadda aan xoojino oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta waxaan jeclahay inaan toogo dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo xuqaasha salaadiinta dadka maxaan ku raahdaa aqoonyahanada civil society-ga jaamacadaha ardada dhigta guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo insha allahna wax badan yaan iswaydaarsanayna hadduu ilaahay raado maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya inta uu joogo garowe waxa uu xariga ka jari doonaa maalmada berito ah garoonka cusub ee garowe kaasoo socday labadii sano ee lasoo dhaafay warbixintii axmed cawil jaamaca ayay intaas u dambeysay asxaabta facebook qaar ka mid ah ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay canjeex carab waxa uu joogaa boosaaso safarka madaxweyne farmaajo ee Puntland waa mid wax badan ka tari doona ayuu yidhi siyaasadda iyo dhaqaalaha Puntland iyo dowladda dhexe sidoo kale shacabka reer Puntland oo mar uun filayay inuu yimaado madaxweynihii ay u dabaaldegayeen markii la doortay ayay farxad u tahay ayuu yidhi inay maanta soo dhaweeyaan halka saxardiid xaashi ardaale oo jooga booreme uu isagu yidhi booqashada madaxweyne farmaajo ee garowe waa mid aan waxba soo kordhinaynin waayo buu yidhi waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ammaanka dalku maraya meel adag oo welibana ay jirto cadaadis uga imanaya dowladda dhanka mucaaradka waxayna ila tahay ayuu yidhi inaysan Puntland u baahnayn booqashadan ee looga fadhiyo madaxweyne farmaajo inuu booqdo dadkii lagu xasuuqay ayuu yidhi ibareere qaar ka mid ah asxaabta facebook ayay ahaayeen halka aad nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b cda balse bal iminkana haddii aynu eegno boorame magaaladaasi maxkamadda gobolka awdal ayaa maanta ku xukuntay midkiiba laba sano oo xarig ah laba saxuufi oo kale ah maxamed cabdillaahi dabshid iyo axmed diiri iyo ciiltire guddoomiyaha gobolka awdal cabdillaahi jibriil gaaxnuux waxa uu b b cda u sheegay in labada saxuufi ay baraha bulshada ku faafiyeen war beer abuur ah oo ay ku sheegeen in xadka ku aadan degmada Borame ee Itoobiya lagu tababarayo dad oromo ah oo la dagaalama dowladda Itoobiya sidaa daraadeedna maxkamaddu ku heshay dambi been abuur iyo dacaayad qaran
xarunta u doodo xuquuqalisaanka ee magaalada Hargeysa war ay soo saartay xaliga labadan suxuufi ku saabsan waxa ay ku muujisay walaac weyn. Waxay xaruntu sheegtay in qareenka difaaca iyo labadan suxuufi uu u sheegay in aanay eedaasi qabin labadaasi suxuufi, rafcaanna ay ka qaadanayaan. Waa hagaag markab siday shidaal oo ay Iiraan leedahay ayaa la la'yahay 20 qof oo shaqaale ka ahaa kadib markii ay istuqeeyeen marka badeeco siday bariga badda Shiinaha. Saliid badan ayaa ku qubatay badda. Wariyaha BBC-da ee Shiinaha Stephen McDonald ayaa warbixinta noo soo diray. Axmed Cabdinuur ayaa soo jeedinaya. Telefishinka Shiinuhu waxa uu soo bandhigay muuqaallo markab shidaal oo gubanaya oo ay dabooleen daruuro qiiq madow ah oo ka baxaya. 30 qof oo reer Iiraan ah iyo 2 u dhashay Bangladesh oo dhammaantood markabka ka shaqaynayay ayaa maqan kadib markii uu markabkani ku dhacay markab xamuulka qaada meel 160 mayl cabirka badaha u jira xeebta Shanghai ee waddanka Shiinaha. 8 markab oo kuwa wax gooba iyo gurmadka ah ayaa halkaasi loo diray, iyo sidoo kale dayuurad ay leedahay Kuuriyada Koonfureed iyo markab ilaaliya xeebaha Kuuriyada Koonfureed. Dhammaan 21 qof oo ka shaqaynayay markabka xamuulka oo siday Badar ayaa la soo badbaadiyey. Markabka shidaalku waxa uu siday shidaal uu ka keenay dalka Iiraan oo ku socday Kuuriyada Koonfureed. Wasaaradda Gaadiidka ee Shiinuhu waxa ay sheegtay in dadaal gurmad ah uu halkaasi ka socdo oo loo fidinayo markabka gubtay oo ay ku hareereysan tahay saliid soo qubatay. Axmed Cabdinuur aad ayuu mahadsan yahay qodobada kale ee dhegeystayaal. Inoo soo socdana waxaa ka mid ah Talyaaniga oo xeebaha dalka Liibiya ka badbaadiyey dad maydadna laga soo saaray, balse kooxda fallaagada ah ee Rohingya ee weerarka ay ku qaaday gobolka Rakhine ee Myanmar bishii August ee sanadkii aynu soo dhaafnay, taasina ay dhalisay in ilaa 600,000 oo muslimiinta Rohingya ah ay u qaxaan dalka ay daliska yihiin ee Bangladesh kadib markii ay milatarigu howlgallo bilaabeen, ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadayaan inay la dagaalamayaan waxa ay ku tilmaameen argagixisnimada ay dowladda Burma ka dambayso. Kooxdan oo magacooda loo soo gaabiyo ARSA ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey aan wax hadal ah laga maqan, laakiin waxay hadalkan soo saareen kadib markii ay jidgooyo u galeen gaari milatari oo marayay gobolka Rakhine 2 maalmood ka hor. Wariyaha iyaga Koonfurta Aasiya Jonathan Head ayaa warbixinta noo soo diray. Waxay noo soo jeedinaya Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Lama qiyaasi karo awoodda iyo hadafyada ay leedahay fallaagada Arkaan oo ka dagaalanta dalka Burma, taas oo weerarkii ugu horreeyay ku qaaday milatariga Myanmar sanad ka hor, kadibna waxaa xigay weerarkii weynaa oo ay qaadeen bishii Agoosto la soo dhaafay. Hogaamiyahooda oo ka soo jeeda dalka Pakistan oo isugu yeera Ataullah ayaa soo bandhigay warbixinno muuqaal ah oo isxigxigay oo uu ku difaacayo weerarada ay kooxda geysato, isagoo ku tilmaamay inay difaacayaan naftooda iyo guud ahaanba dadka Rohingya ah oo milatariga Myanmar ay tacadiyo kala duwan u geystaan. Afkaarta fallaagada ARSA ayaa lagu tilmaamaa in ay la mid tahay kuwa Islaamiyiinta, sababtoo ah waxa ay jawaabo kulkulul ka bixiyaan weeraradii bishii Agoosto dhacay. Kooxda Arkaan Rohingya Salvation Army ayaa ku dhawaaqday xabad joojin kadib markii ay weeraradaasi arxandarrada ahay dhaceen. Si kastaba, weerarkii bambaano ee jimcihii lagu qaaday gaari ay milatariga Myanmar ay leeyihiin ayaa laga yaabaa in uu keeno dib u dhac xagga nabadda ah. Waxay sidoo kale arrintani sii adkeynaysaa in milatariga ay ogolaadaan hay'adaha gargaarka iyo warbaahinta gobolka Rakhine. Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Dalka Senegal, maydadka 13 qof ayaa laga helay meel u dhow magaalada Siguinchor ee gobolka Casamance. 9 qof oo kale oo qaba dhaawacyana waxaa lagu daweynayaa cisbitaalka. Weerarkan ayaa loo malaynayaa inay ka dambeysay jabhad xoriyadoon ah oo muddaba ka howlgalaysay koonfurta Senegal. Caasimada dalkaasi ee Dakar ayaa waxaa warbixinta nooga soo dirtay Arwa Barkala. Waa kan Cabdirasaaq Atoosho inoo soo jeediya. Dadkan la laayay ayaa weerarkooda waxaa loo malaynayaa inay ka dambeeyeen jabhada xoriyadoonka ah ee muddada dheerba soo jirtay. Shaqaalaha isbitaalka oo meydadka dadkan arkay ayaa sheegaya in dadkaasi rasaas lala dhacay, halka qaar kalena la qoor gooyey. Militariga dowladda Senegal ayaa sheegaya in weerarkani lala xiriirinayo 2 qof oo ka mid ah jabhada MFDC oo iyagu dhowaan xabsiga laga sii daayey. Siideynta raggaasi ayaa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha dalka Senegal oo isagu damacsan wadaxaajood inuu la galo qolyaha
si jabhada ah ee dawladda ku kacsan wararka gudaha laga helayo ayaa sheegaya in dadkan la weeraray ay ahaayeen dad da'yar oo xaabo guranayay halka uu weerarkaasi ka dhacay ayaa ah xuduudda Senegal ay la leedahay dalka Gambia gobolkan ay dagaaladu ka taagan yihiin dhaqan ahaan iyo luqad ahaanba uu ka duwan yahay waqooyiga dalka Senegal waxana ilaa sanadkii 1982 ee jabhadaasi raadinaysay xurriyad iyo inay Senegal ka go'aan Cabdirasaaq Atooshaad ayuu mahadsan yahay xubin ka mid ah barnaamijkii Higsiga ayaa dhageystayaal argoodhow maqli doontaan balse xasradda haatan ka taagan dalka Yemen ayaa soo bilaabantay muddo laga joogo 3 sano kadib markii fallaagada xuutiyiinta oo kaashanaya dawladda Iran iyo xoogag daacad u ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Cali Cabdulla Saalax ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda ah ee Sanca ciidamada dawladda ayaa taageero ka helaya isbahaysiga uu Saudiga hoggaamiyo ayaa iyagu waxa ay maamulaan koonfurta iyo bariga dalkaasi hase yeeshee bishii la soo dhaafay ayaa xoogaga xuutiyiinta waxa ay dileen Cali Cabdulla Saalax kadib markii uu ka dhawaajiyay in ay suurtagal tahay inuu heshiis la galo Saudiga dalkiisa ayaa haddaba waxa loo arkayay dirbaaxo ku dhacday Saudiga iyo suurtagalnimada in colaaddu ay waji kale yeelato Nawal Al-Maqafi ayaa warbixintan ku eegaysa colaadda dalkaasi iyo xaaladda ay hadda marayso Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaana inoo soo koobaya intii aanu sii soconay magaalada Sanca ayaa waxa inoo cadaatay in isbeddel uu ku yimid dheelitirka awoodeed taas oo gudaha magaalada iyo dagaalka dhiga badan uu ku daatay ee Yemenba laga dareemi karo iyadoo dhibaatadaas ay ka fogtahay isbahaysiga uu hoggaamiyo Saudiga iyo dawladda xifaaltanka adag uu kala dhaxeeyo ee Iran muddo sanado ah ayaa waxaanu arkaynay in dagaalka danaha shisheeye ku saleysan uu burburinayo dalka ugu faqiirsan wadamada bariga dhexe dagaalkaas oo lagu dilay kumanaan qof malaayiin kalena ay guri la'aan ku soo dhaceen iyo waliba inay macluul u dhintaan bishii la soo dhaafay dagaalka dhacay caasimadda ayaa waxa sidoo kale laga yaabaa in uu burburiyo rajada nabadda xulafo mar isgarabsan jirtay ayaa isku soo jeesatay waa markii ciidamada xutiinta ay dagaal la galeen kuwa madaxweynihii hore Cali Cabdulla Saalax waxaan tagay xarunta uu dagaalkaasi ka dhacay waxaana islaamaysa Urjuwaan oo ah 14 sano jir waxa ay xiran tahay xijaab ifaya oo midabkiisu guduud yahay hase yeeshee bishii la soo dhaafay waxa ay goobjoog u ahayd dagaalkii halkan ka dhacay waxa ay guryahayaga ku soo garaacayay sawaariikh iyo qoryaha yaryar sida AK-47 waxay ahayd maalintii ugu xumayd nolosheena dhinac walibana waa nagala xareereeyay dagaalka ayaa markii dambe ku soo dhamaaday dalka madaxweynihii hore xutiyiinta ayaa gabi ahaanba warbaahinta ka qarisay waxa dhacaya oo ilaa iyo haatan ma uu jiro qof og sida dhabta ah ay wax u dhaceen BBC-da ayaa waxa ay heshay muuqaal gaar ah oo markii ugu horeysay muujinaya dagaalka bedelay qaabka uu socdo dagaalka sokeeya waddanka Yemen muuqaalku waxa uu muujinayaa ciidamada xutiyiinta oo ku hareereysan dhismaha Cali Cabdulla Saalax waxa ay dagaalamayaan iyagoo cagacad waa ay qaylinayaan oo waxa ay kor ululayaan qoryahooda dagaal culus ayaa markaa kadibna bilaabanaya waa dhawaaqa taangi ay leeyihiin ciidamada xutiyiinta oo lagu garaacayo darbiyada dhismaha u muuqda in uu kala daadanayo kaas oo muddo sanado ah wax ka maamulaya madaxweyne Saalax mar quraha ayay xaaladu isbeddeshay oo shaqartii ay yaraatay waa markii uu soo baxay warka dilka Cali Cabdulla Saalax hawshii waa ay dhammaatay bandhiggiina waa la soo gebagabeeyey oo Saalax waa uu dhintay ilaaladiisii ayaa soo baxday oo hadda ii sheegtay inay xuutiyiintu dileen markii kaamirooyinka ay gudaha u galeen dhismaha ayaa waxaa ku muuqanaya khasaaraha ka dhashay dagaalka oo waxaa dhulka daadsan dhiigga ilaaladii Saalax waddooyinka marka dib loogu soo laabtana waxaad arkaysaa raggii daacadda u ahaa Saalax oo inta gacmaha laga xirxiray darbiyada lagu tiiriyay waxayna haatan maxaabiis u yihiin xutiyiinta hase yeeshee dhammaan raggii Saalax la socday oo dhan lama qabsan waxaan ka tagay caasimadda Sanca oo waxaan u jihaystay magaalada Cadan halkaas oo aan kula kulmay mid ka mid ah kaaliyaashii ugu dhowaa Saalax misana la joogay daqiiqada uun ka hor inta uusan dhiman
waxaan weydiiyay marka ma la joogtay Saalax waan la joogay oo waxa uu difaacanayay gurigiisa waxaa bartaas kula sugnaa kaaliyaashiisa iyo ilmaadeeradii saddex ama afar taange ayaa gurigiisa isku gadaamay oo waxay bilaabeen inay soo rasaaseeyaan haddaba markii uu burburay isbahaysigii ka dhexeeyey Saalax iyo xutiinta ayaa waxa xutiintu ay heleen hub fara badan hase yeeshee saaxiibadood waxa ay la tageen wax hubkaas ka qiimo badan waa sirtoodii qarsoonayde waxaan kaaliyihii hore ee Saalax weydiiyey taageerada ay Iiraan siiso xutiinta taasoo muddo dheer laga shakisnaa balse aanan marna xaqiiqo loo helin idaafa ilaa janubhum iraaniyiin mawjuudiin fi sanca iraaniyiin ayaa la socda oo waxa ay u sheegaan waxa ay tahay inay sameeyaan indhahayga ayaan ku arkay hub ayay siiyaan balse waxaa ka muhiimsan xogta ay siiyaan markii aan Saalax la joogay ayaa waxaan arkay la taliyaasha Iiraan mar walbana waxa ay la joogeen hogaamiyeyaasha xuutiyiinta dhimashada Cali Cabdalla Saalax ayuusan shaki ku jirin in dagaalka Yemen ay shisheeyuhu afuufayaan oo guushiisa u batay dhinaca Iiraaniyiinta kuwaas oo markii ugu horreysay aan u ognahay inay joogaan magaalada Sanca Sacuudi hoos ayuu soo dhacay balse wali lagama guuleysan dhanka kalena ciidamada Saalax waxa ay leeyihiin waanu soo rogaan celinayna iyadoo waxa kaliya ay dadka Yemen hubaan ay u muuqato inay tahay in dhibaatada haysato ay sii socon doonto warbixintii Nawal Al Maqafi ee Yemen Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa inoo soo jeedinayay dhegeystayaal qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah dhakhaatiirta oo ka qaylisay dawooyinka lagu bedelo midabka barnaamijkii Higsiga iyo dabcan wararkii ciyaaraha balse mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga ayaa xaqiijiyay in xabsiga la dhigay 12 amiir oo qasriga boqortooyada ee Riyaad ku mutaharaaday xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi Sheikh Sacuud Al Mochib ayaa waxa uu sheegay in raggani lagu hayo xabsi ayna sugayaan in maxkamad la horgeeyo Grant Everett ayaa ka waramaya Cabdi Fataax Ibraahim Cagayare ayaana inoo soo jeedinaya sida ay sheegtay dowladda Sacuudiga amiiradan aanan magacooda la shaacin waxa ay ka cabanayeen laba arrimood waxaanay ku faraxsanayn in iyagu ay iska bixiyaan kharashaadka ay ku isticmaaleen biyaha iyo korontada taas oo qayb ka ah barnaamijka gunti isku geejiska ee uu soo hindisay dhaxal sugaha da'da yar ee leh hammiga dheer waa Maxamed bin Salmaan waxa ay dalbadeen in magdhow laga siiyo wiil ay ilmaadeer ahaayeen oo la dilay laba sano ka hor markii ay diideen inay qasriga madaxtooyada ka baxaanna waa la xiray xeerlaaliyaha guud ee waddankaasi ayaa sheegay in qof walba ay tahay in lala xisaabtamo iyadoon la eegayn xilka uu hayo in lagu xiray xabsi si weyn loo ilaalinayo ayaa waxa ay in badan ka duwan tahay habka loola dhaqmay ku dhawaad 200 oo amiir saraakiil sarsare oo dawladda ka tirsanaya ganacsato kuwaas oo Noofembertii la soo dhaafay lagu xiray hoteel lagu raaxaysto arrintaas oo qayb ka waxa loo soo bandhigay inay tahay olole ka dhana musuqmaasuqa Cabdiri Cabdi Fataax Ibraahim Cagayare aad ayuu mahadsan yahay qodob aad u xiisa badan oo kale ayaa inoo soo socda dhalinyaro bilowday barnaamij la yiraahdo Sheeko iyo Shaah maxay ula jeedaan balse ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa waxay soo badbaadiyeen 85 qof oo muhaajiriin ah oo ay dooni kula degtay xeebaha dalka Liibiya waxaana markii dambe ay badda ka soo saareen meedadka 8 qof hay'ad Jarmal laga leeyahay oo lagu magacaabo Sea-Watch ayaa sheegtay in ugu yaraan 25 qof ay badda ku qarqameen balse kooxaha badbaadada ay wali baadi goobayaan geeri iyo nolol muhaajiriin kale diyaarad ay u leeyahay ururka midowga Yurub qaybna ka ah dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha dadka tahriibiya ayaa soo aragtay doonta ay muhaajiriintu la socdeen oo ay dhibaato la soo daristay arrintan muhaajiriintani waxa aanu ka wareysanay Cabdiqaadir Qanjay oo ah saxafi degan dalka Talyaaniga waxa aanu waramay wariyaha BBC da Xasan Cali Gele shilka wuxuu dhacay 5 saac ayuu dhacay iyadoo la arkay dooni ay dad badan saarayeen dadka saarna ay gaarayaan ilaa 109 qofood sida la sheegayna waxa waaye waxay ku hor degtay ayada oo ku dhawiyeen dadka badbaadiyaasha ah loogu talagalay dadka inay soo samato bixiyaan ayagoo rabaan inay dadka soo qabtaan ayay doonti ay meeshaas ku gudduntay tirada aan ka helnay idaacadaha Talyaaniga waxay sheegayaan inay soo badbaadiyeen 85 qofood dhimashadana ay tahay 8 dadkan la soo badbaadiyay ma la sheegay wadamada ay u kala dhasheen ilaa hadda lama oga waxaan filayaa xataa inay Soomaali ay ka mid tahay dadka meesha yimid walow way afrikaan iyo dad kale u badan yihiin laakiin waxaa iga muuqdeen dad aan u maleynayo dumar oo Soomaali ah marka dadkii la soo badbaadiyay iyo
xitaa meedadkii laga soo bixiyay badda xagee baa la geeyay? Wallaahi ilaa hadda wax la cadeeyey, meel hebel la geeyey, meel hebel loo qaaday ilaa hadda lama dhihin. Laakiin waxaa la sheegay inay 8 na dhimatay, inta kalena saacado ay ku qaadatay inay dadka ka soo badbaadiyaan, maadaama doonta ay hoos u degtay, dadkiina badda korkeeda ay sabeynayaan. Dadka waxay wateen geedaha la gashto oo salvejanta talaaniga ay dhahaan, laakiin dadka lagu badbaadiyo oo la buufiyo ayay wateen. Dooniduna waxay ahayd doonidan macmalka oo ka samaysan bambiiriyaasha. Dadkan qaar baa la soo badbaadiyey, qaarna badda ayay ku dhinteen. Howlgalkii marka samata bixinta ma inta ayuu ka egyahay oo dhammaan dadkii ma la helay mise waxbaa weli maqan? Sida wararka aan ku helayno, dad kale ayaa maqan oo weli la raadinaa. Dhimashada waa 8, laakiin waxay leeyihiin waxaa loo filaa inay gaareen ilaa 25 inay dhimashada gaarayso. Laakiin dadka siday u badiyihiin waa la soo bixiyey, laakiin ilaa hadda sanadkan oo maanta oo maraayo todobada waxaa soo gashay ilaa 400 oo qofood, iyadoo ayaamihii dambeysay soo galootiga oo yaraa. Problemka hadda jirana oo problemka aad u keena wax waaye, waqtiga xumaay ayaa lagu jiraa, badda way kacsan tahay, qabow xun ayaa jiro. Marka waqtigan ma aha waqtiyaasha oo lasoo gala badda ma aha. Waxaad sheegtay in sanadkii hore dadka muhaajiriinta soo galayay tiradooda xoogaa ay hoos u dhacday. Marka haddii muddo hadda 3 maalin ama 4 maalin gudahood ilaa 400 oo qof oo muhaajiriin ay soo galeen, soo taa micnaheeda kama dhigna in sanadkan laga yaabo in tiradaasi ay kororto? Taas waqtigay ku xiran tahay iyo siday wax u dhacaan. Laakiin sanadkii hore waxaa soo gashay 119,000 iyo 383 qofood ayaa soo gashay. Markii loo fiiriyo 2016, laakiin hadda sanadkan waa bilaaw, mana la oga. Laakiin sanadkan hadda wuxuu ku bilaawday inay 404 bini ku soo gasho. Sharciyan dadkaasi haddii la soo badbaaday oo Talyaaniga la keenay, Talyaaniga maxaa la gudboon? Dadkaasi miyaa la celinayaa mise waa in qaxootinimo la siiyo? Maya, Talyaaniga dad ma celiyo. Talyaaniga dadka markuu soo qabto, ninkii asiga rabay inuu cararo oo yurubtan kale aadaa yidhaahdeen way iska sii deeyaan. Ninkii rabay inuu meeshaan joogana waa ay ku dadaalaan inay wax u qabtaan. Markii Soomaali badan oo hadda timid qaar soo galeen, dadka loo soo galeen magaalada aan degannahay xataa waa la keenaa. Marka Talyaaniga baana way u baahan yihiin qaxooti inay helaan, laakiin waxay rabaan qaxooti qiyaasan. Markii Talyaaniga hadda aan ku noolnahay 107 waa duq, ma haystaan wax u shaqeeyo. Marka si oo loo bixiyo nooliga dadka duqnimada ku timid oo la yiraahdo pensione, waa inay dadkaas soo galootiga inay shaqeeyaan. Shaqada ay shaqeeyaan ribixi laga helo mase faa'iido laga helo dadka lagu masruufo. Marka dadku way rabaan, laakiin waxay diidayaan inay dadka ku soo jabaan oo wadanka oo dhanba uu noqdo macnaha wadan dad kale degay. Hadalkaasina waxa u dambeeyey Cabdiqaadir Qanjay, waa suxufi degan dalka Talyaaniga. Xasan Cali Geelle ayuu u waramayey 5:40 ayay dhaaftay. Aan ka codsado Faarax Lamaane inuu noo gudbiyo qodobada warka ugu doorka roon. Chancellorka waddanka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay sheegtay inay ku niyadsan tahay in natiijo wanaagsan laga gaaro wadahadallada 5 maalmood socon doona ee lagu dhisayo xukuumad wadaag ah, kuwaasoo ka bilowday magaalada Berlin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macronna waxa uu ka qayb qaadanayaa xus loo samaynayo dadkii lagu laayay weerar ay koox Islaamiyiina ku qaadeen majalada afka dheer ee Charlie Hebdo ee magaalada Paris muddo iminka laga joogo 3 sannadood, isaga iyo gabadha duqa magaalada ka ah magaalada Paris ee la yiraahdo Anne Hidalgo ayaa xirmooyin ubax ah halka dhigay. Ra-iisul wasaarihii muddada ugu dheer xilka hayay waddanka Maleysiya Mahaatir Maxamed ayaa waxaa loo xushay mar kale in uu noqdo murashaxa jagada ugu sarreysa isaga oo 92 jir ah. Mr. Mahaatir ayaa ra-iisul wasaarenimada waxa uu ka degay sanadkii 2003. Ra-iisul wasaaraha waddanka Cambodia Hun Senna waxa uu ku biiray 10,000 oo qof oo isu soo baxay, ayagoo xusayay dhammaadka xasuuqii ay geysteen rejiimkii Khmer Rouge 1997. Magaalada Sydney ee waddanka Australiana waxaa la sheegayaa inuu soo maray kulaylkii ugu darnaa muddo 8 sannadood ah, iyadoo heerkulku uu gaaray 47.3 darajada loo yaqaano Celsiuska, waxaana kulaylkan 10,000 qofood uu ka dhigay kuwo koronto la'aan ah, iyadoo hay-adaha gargaarkana ay biyo u qaybinayeen dadka aan lahayn guryo ay ku hoydaan. Qodobadii wararkana waa naga intaa. Cabdixaafid. aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane. Iminkana xubin ka mid ah barnaamijkii Higsiga. Barbaray soo bararugo, barbaray ku shabeey.
kulanti wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijka Higsiga Nolosha iyo Todobaadkan. Qodobada kala duwan aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah sawirada aan sawiro waxa ugu badan ee wajiyada sida dadka caanka ka ah dunida sida madaxda Soomaaliya iyo bulshooyin kale oo iyaguna kala jooda afaha dunida. Waxaa kaloo barnaamijkan idinku haya Asalaamu Calaykum Axmed. Waruwa khayre bal soo degdeg soo inuu oday salaaban xanuunsanaya laguma sheegin. Wadnama halkaas aad joogtaa? Haa, odayga agtiisa waa lagu dhan yahay. Soo carar. Haye, annaga iyo suusina waa naga soo soconaa. Waxaana soo jeedin doonaa anigu Cabdullaahi Jaamaca. Wuxuu dhegeystayaal waxaan idin hayaa qaybtii maanta aan idinku talagalnay maadeyskii maalmada ama maanta oo xiiso leh, balse marka hore aan ku horeeyo magaalada Garoowe. Abshir Jaamac oo loo yaqaan Abshir Tactico oo ku nool magaalada Garoowe wuxuu ka mid yahay dhalinyarada halkaasi ku dhaqan. Waxa uu ilaahay hibo u siiyey dhinaca farshaxanimada iyo in uu sawiri karo wax kasta oo dhaha saaro. Abshir Jaamac wuxuu haatan dhigtaa dugsi ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Garoowe. Waxa uu ku mutaystay farshaxanimadiisa in laga bixiyo waxbarashada dugsiga sare ee uu haatan ku jiro, waxaana loo ballan qaaday in jaamacaddana laga bixin doono marka uu dugsiga sare dhammeeyo. Wariye Cawil Cali Jaamac oo jooga magaalada Garoowe ayaa waxa uu haddaba ka wareystay Abshir Jaamac bal hadda farshaxanimada sida uu ku bilaabay. Waxaanu ku jawaabay waxa igu dhaliyay xilligii aan dhigan jiray ee dugsiga hoose, waxaana loo diri jiray sawiro ay ku jiraan casharadoo kale. Cunug aan isku galaas ahayn ayaa waxaa yidhi sawir aan maalin waxay waayey sawir aduu asagoo sawira inta arkay waa iga diiday. Kabacdi sawirkii waa ku celceliyey ka tixraaca sawiro kale. Waxaa haddana igu sii bahalkeeyey inaan sawirada kale aan meelaha ku arko ayagana aan sawiro. Ugu dambeyn sawirkii waa uga fiicnaaday oo waa la keenay. Maanta hadda waa uga fiicanahay xagga sawirka. Waa noocma marka Abshir ee sawirada aad sawirto? Sawirada aan sawiro waxaa ugu badan wajiyada sida dadka caanka ka ah dunida sida madaxda Soomaaliya iyo bulshooyin kale oo iyaguna kala jooda afaha dunida. Sawirada aad gacantaada ku sawirtay oo madaxda caalamka caanka ka ah yaa kamid ah? Waxaa kamid ah madaxweynaha Turkiga, waxaa kaloo kamid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, madaxweynaha Soomaaliya. Sawiradaasi markii aad sawirtay adigu sidee usoo bandhigtay Abshirow? Ugu horeyn waxaa kusoo bandhigay baraha bulshada barteeda ku leeyahay Facebooka. Kabacdi waxaa kusoo bandhigay meelo kale iyo magaalooyin kale oo kamid a Soomaaliya. Qof si fudud waxa uga imaanayaan ma jidho, waxaadaada waqti siin oo aadan dadaal gelin si fudud kuma heli kadhid. Marka waqtigiina waa geliyey, inkastoo ahayd hibe Ilaahay siiyey, haddana waxaa kusii daray dadaal. Marka ma jireen caqabado kaa hor yimid intaad ku jirtay arintan? Waxyaalaha yaryar oo bulshada afkaartooda oo kaaro hor imaanayaan baa jira. Maxaa kamid a? Waxaa kamid a iyagoo ku dhahaya marka adoo wax sawiriyo kale ku dhahaya niyo camal la-aan baa ku haysa waqtiga iska dhumineysaa. Niyad jibin. Waxyaalaha noocaas oo kale oo badan baa jira. Marka adigu maxaa ugu falcelinaysa marka saas ay dadku ku dhahaan? Anuu horta inkastoo iska ahay nin aamus badan oo iska aamus iyo waxaan ma dhahayn. Wax dhiirigelin ah ma heshay Abshir oo la xiriirta wax sawirista gacmahaaga aad ku sawirto? Dhiirigelin waa helay ayagoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo garab istaageen. Dhiirigelintii ugu horreysay waxaa ka helay kooxda tiyaatar iyo iyaguna jaaliyadaha Puntland oo iyaguna qalabyo igu caawiyey oo aan aada ugu mahadcelinayo iyo madaxda Soomaaliya. Abshirow, waxaa sheegtay in madax badan oo caalamka caanka ah aad sawirtay. Madaxweynaha Soomaaliya sawiradaas qayb buu ka ahaa farmaajo, marka isaga wax kulana ma idin dhex mareen? Haa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi farmaajo waa la kulmay xaggaas oo aan kugu doonsiiyey sawirkii u talagalay hadiyadda ahaa, isagoo iga gudoomay si sharaf. La kulankaasi aad la kulantay madaxweynaha Soomaaliya ama cid kale, ma jireen wax caawimaad ah ama ballanqaad ah oo aad ka heshay? Haa, way jiraan caawimaad iyo sidoo kale ballanqaadmo. Waxaa ugu horreeyay hadda oo ay iga bixiyaan waxbarashadii dugsiga sare iyo ayagoo ii ballanqaaday inay jaamacadda iga bixinayaan qalab kale oo casriyana ay keeni doonaan inshaallah. Dhinaca Puntland iyada, maadaama aad Garoowe hadda ku sugan tahay wax ka baratid, madaxda Puntland wax kulana ma la yeelatay? Ballanqaadna iyaga ma ku sheegan? Weli nasiib uma yeelan inaan kulanno ama ballanqaad ka helo, balse waa rajaynayaa. Wayahay, marka ugu dambeyntii ma filaysay inaad heerkan gaarto oo lagu barto? Haa, waa rajaynayay, inkastoo dee rajadeyda ay iska yareed, balse rajaynayay waxa waxaan ka weyn. Ilaa iyo haddana aan rajaynayo sawirada, waxaa rajaynayaa inaan ka gaaro horta meel weyn iyo weliba meel kasii sarreysa.
aad buu maasan yahay wariye cawil iyo abshir jaamac oo magaalada garoowe joogay halka aad barnaamijkan kala socotaana waa BBC laantada afka soomaaliga waxa barnaamijkan soo diyaariya BBC Media Action wararkii ugu dambeeyay waxaad ka dhageysan kartaa laanta afka soomaaliga ee BBC ama waxaad ka akhrisan kartaa bbcsomali.com waad dhageystayaal gurud waxaan idinayaa dhinaca Facebook iyo dhageystayaasha barnaamijkan halkaasi ka dhageystay aragtiyaha ay nala wadaageen balse markii hore aan wada dhageysano qaybtii maadeeyska ee maanta aan idinku tala galay waa kuwan jilayaasheenni assalaamu calaykum wa calaykum assalaam baladaygii ka warama edda cibaadoodagii saad koogaydin weeyaan uu ka sii daraya walaalugaas waan tagayay waa yara xanuusanay oo tan edda cibaadana ku timiye aabana ilaahay caafiyo aamiin walaal khayrkii u tagwad ka raagtay cali baan soo dir insha allah iska daa cali walaal hawshiisa ha iska watee na hawlo ma haya waan soo dir insha allah edda cibaado aabahay waa besti taahiin uu joojiyay imi garashadiisu edda waa caadi laakiin hadalkii buu gabay haddii afka wax loo geliyo soo ma liqi karayo tirqi buu ku liqaa ugaasooy maradan aanba tuwaalkan biyo yar igu qoy aan jirkii wejiga ka marmariye hoo cabdilaahi walaal cabdilaahi ilaahay khayraa ku siiyo ugaaso meel baad uga soo baxday edda ninkan ilaahay baa isoo diray cabdilaahi waan dawakhayba haddaanu cabdilaahi oo joogi lahayn maxaan qaban kari lahaa edda cibaado subixii aad nagu tiri anigaiyo inankaaga cumar ugaaso caawiya sidii unbaan ula joogay saada sawdila may joogin maalmahanba way ila joogtay saakan fasaxay markay caashiyii timid ugaasoyo edda cibaado waxaynala habboon inaan odayga dhakhtarka geyno haa aniga sidaasay ila tahay edda waa tuudiiday miyaan khasbaa in badan buu igala hadlay inaan dhakhtar la dhigin ee guriga aan u daayo iminka xaalku sidii hore ma aha waa khatar ugaasooy bukaanna waa loo talayaa sidii edda cibaado kuu sheegayso waa runaa ugaasooy axmed iyo cali u yeedh anna inanka iga cumar baan u yeedhayaa ilaan xoog baa loo baahan yahay haye edo cali isaga caashaaba soo diraysaye bal aan axmed la hadlo halo halo haa assalaamu calaykum axmed wacalaykum salaam ugaaso aabba ka waran axmedow aabba wuu liitaa ma aad buu liitaa walaal haa inaad degdeg nagu timaadaan doonaya waayahay waxay ila socda suufi shaqadaanu iminka ka soo rawaxayna toos baanu idinku imanaynaa insha allah waayahay walaal mahadsanid ana cumar baan iminka fariin u qoraya insha allah wuu inoo iman doonaa waa sax axmed suufi iyo cumar yaraba raggaasoo dhan waa loo baahan yahay assalaamu calaykum cibaado ugaasana meeday wacalaykum assalaam edda faadimo way kale khaalidna waa ka yimid waa lagu baahnaa khaalidow assalaamu calaykum cabdilaahi adiga ugaasa iyo edda cibaadaba wacalaykum assalaam bal ka waran oday saleebaan faadumoy ogaal wuu leeyahay laakiin hadal baanu lahayn xanuun mahayo odayga cuntadanan cunin soomaha ugaasooy haayeeddo ma isagaa baryahaaba wax cunay koo boorasho ma dhammayn kara maalintii cisbitaalka maynu geyno sidan guriga looguma hayn karee walaal khaalid axmed iyo suufi un baynu sugi inkastoo mar hore in la geeyo ay ku wacnayd haddana axmed baanu sugaynaa isaga gaadhi watee khaalidow telefoonka garaa axmed deg dega u yimaadee assalaamu calaykum axmed wacalaykum asalaam walaal khaalid soo ma fiicnid war waa khayre bal soo deg deg soo inuu oday saleebaan xanuunsanaya laguma sheegin oodna ma halkaasaad joogtaa haa odayga agtiisa waa lagu dhan yahay soo carar haye annaga iyo suufina waa naga soo soconna assalaamu calaykum bal warrama xaalku waa sidee cali iyo cumarow aabba xaalkiisu waa kan laydinku yeedhay waxaanu go'aan ku gaadhay inaynu dhakhtarka geyno mar hore ah idin loo taliyo laakiin iminka waa la geyn karaa allah aabbahay haddii dhakhtarka la geeyo xanuunkan ma ka kici doona imisa isaga ka darnaayo markii la geeyey ladnaaday ugaase waxaan ku yidhi odaygu cunto xumayaa sidaa u dishay dhakhtarkana haddiiba tii alla aanu ka dhigin insha allah waa la daaweyn insha allah saasaanu rajaynaynaa ugaaso walaal adigu warwarka iska daa rajaynu leenahay waa sax jiljilaac looma dhinto ad adaygna laguma waaro tolow axmed yuusuf may naga yimaadaan raggaas way nagu soo raageyne mayna tagsiba raadsanno cabdilaahi aan yara sugno axmed waa nin xilkasahe wuu iman doona layskumaayo inuu xilkasyahaye laakiin wuu inagu soo raagay weliba suufi waa la socdo aad laysugu hadlayn karo ugaaso intaan kuula joognayba aabba waxba maa siine bal afka wax ugu qabo caana yar baana mar dhoweyd ku tirqinaye wax kale ma marayaani dow anigu dhibaato badan ma arko xanuunku waa gaar laakiin uu gurigii baa xidhmay taas aan been ahayn sida uu lahaa waxaan iga daa waxaan iga daa waxaan iga daa ayuu dhuuntii cuntadu mari lahayd ni xidhanta tiisii baa loo raacay soomaaha markaasi xanuun la soo dhacay
ملاهو أحمد يا صوفية كفر عمر وهو يا البابك البابكم ما حدنا فيليا. السلام عليكم بالحال كفر ما وطدان كسور رقني. وعليكم السلام. وعليكم السلام ميسوفنا وايك أنا عبد الله يوم مهر أحمد أو أديك يا صوفي من بعيد اللي يدن دوري هيا محانو غبرنا وارواضو كيسان أديك السيدو ياي هو بتبعاني صوفي ورا الوحي اللي قلت لي ينعس بتالك اللي سان أركو هايو دقان مفي عن أي قرآن هلا صارو هبين دويد بانو صارنا هدا بستيس واي قرآن كلانو علينا هاتو دخترك أنو جينو هل كاب قرآن كانو صارنا وار أحمدو قاريقا قيمي كبا ما صارنا ما يهورتا إنو قرآن كصارنا ولال أحمدو طلع كاه الرئيسي وحانو نريد أضيقا عن دخترك قينو وار نمي وحما إذين شيقا قاريقا أحمد أضيقا أنو صارنا مسا تكسبنو خلاسنا عبد الله هو لسح سيانيقا عبد الله هو لبضاه رموضبوها صحي تالا نقاضني أنيقا إدي عبادة يا عبد الله وحانو قاان كو قارني إنا نبخترك قينو دا قرآن كان هالكا بوينو كو صاري لب مالهي وان قاضينا إنتان ودنما قرآن كو كطفينا أحمدو ديار متهيدو قاريقوا ديار محانو كو قاضنا فراش كي سباينو كو قاضنو سوك سوك مريان سوا قاضي يا إدي عبادة إمسا قفا تغيسة عبادة إسا أدوكو راعي ميسيد سادايا وقاسا وناكسانا عينا يهورت الراعان سادا مالمه بويت شوكتي وقاسم بمانتا فصحضي هادا هادانا وشوكنا عسبتالك ويتاقي كرتاي وطايقا هلا قادو امي ساقف بار راعيا واركواب بادي سانة وقاسو احمد علي ايا عبد الله عمرو كما في النوه صوفي هوا تكب بادي سك هادقوين تاما قادو واب شميا وقاسو احمد ايا عبد الله كورنه دم لها عانق ايا علي كاريا حقيسة دمان قلنا واصح إلي نحوق بعده بهانتيني عبد الله هو مريان يقبه فراستي شاعه يا كوب كان سوق هذا ياي صوفي أذيك وحنا نربنا هنا بالسبتال خلنا لا تكتو هدونا نحافظ هذيك كيو أنا قديم ما قبية تاكسي عن مهان كقادة نقصد ده إذنك أحمدو إسكده أنا قا صوفي سراعي هلا دك ونقول إن دبيني شوقنا أنا بدن كاري كي سار عمره هاي صور نقصد هذا ما واربلا دك قير الله يدسيه قال دو حان سوقناه أيا أذيك مربه هدان هيرينو أذيك أم بابور كسارنو واسه عليو بالفراش كتو على سوقو هدا بقى ادي كان سي ستاره اوديك سوقبته قربكينا الله عقلو صعده وا دعيسنتيني بسم الله بسم الله قبلها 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 بسم الله بسم الله بسم الله قاعد تقبل انت عباده قري قاعد تقول سيسميه سوما انا كيف فاطمه وانا جوقناي بلنا لا سوحتنا واد ما سنتيني توي صوفيا وانا اذا سوحلتونا عباده يسوق اصلا نمبر تليفونك ادينا ما هيسي هاي هداي وقاسة أبيد عسبتالك كلها هدو كورو غيان كو قتاقي دونا سادة صوغو ميرنو إياد أهبا لنا لسي حانترتي إياد هم بانو ياريي ميتاقين خالد يسوفينا وايس راعين سوفي بحافتي سوفاكت هايو خالد ويسيدو ويني سادة ينان تلفون كو غيانا صوب ماها هدبا عاد بو مهتين شلياشا سي تدوبات كدبنا قيبا كلايي نوها يانه ديستيال هاو دايما لآنينا برنامج كان وحاسو دياريي BBC ميديا اكشن هاتن انتينا برنامج كسو غبغبين ان دينا فيسبوك يا دغستياش هلكاسي كدغيستا برنامج كا اي ارغتيها نغولا وداغا ان قار كميدا سو قبطو وحانا كميدا عبد الفتاح عبد الله و جوغا غوبلكا غدو دغمدا بلل حاوم و خو ليهي و خا مهمه ان وقتيغا لماريوم مادام و يهي ميد هدي و كودافو ان مر لباد ديب كوغو سو نوقونتونين و خا دليرادا ان وغا ديغيا بويري إن أني وقتي ودا عيار عيار كل منين إيه أي وحبرتان أو وقتي كان أي قيميان أو أني إسكالو منين دقستياشا أركتدا لقبتا وحا كميدا يغو آد وتربادان هدان غار كلاسو قبتو أحمد علي عصبلي وچوغا مقدشو ناسري سعد حرسي وچوغا چبوتي سمدون عمر دينب وحا وچوغا برسارح دنچيري عبدالله النور وحا وچوغا بورما يا يوسف طيب علي او جوغا هرگيسا دمان دني رداسي او كووكل او تراب بادن وبرتا فيسبوك ان كولين BBC ميديا اكشن سومالي برنامج كان كدغيستي ارتي انا كديبتي اهد بي ومهتن يهين todobaad kan degsteel barnaamijkan higso nolosha intaasi ay noo joogo todobaad ka dambe maanta oo kale intaanu barnaamijkan mid la mid ah isugu imaan doono waa Cabdillaahi Jaamacii Safiic Cali Yusuf oo ku dhaafi doona sida ay u dhabaad galiyo
وهجاج عبد الله يصفي آد يوم هسنيه هنا قد بدأ أكل حيسه على ناس صعد وحكم إذا كل الكي وجب بدنا أو سديت سنة ضد كذا عيم جردا سيدني أدرك أستراليا يدخاتير تكتيكا أو كديجي بعتدا وكان يكرد ودا الله مرصدو الشركة مدبكة بدأ شاب رسم جردا كلك عيو كوه دان يرى متطوعين أي وح أي كبل عين قاب عصب أو لجود هرجلنا ينبض ما دام مجردا سيع صومر طيع علاد بدن أو سببتي إن أي كلا قيب سنتو dalintani ayaa bilaabay barnaamij la yiraahdo sheeko iyo shaah kaas oo ay dhalinyaradu ku dhirigelinayaan nabad iyo wada noolaanshaha waxana barnaamijkaasi ay hadda doonayaan in ay ka hirgeliyaan magaalooyinka kale ee Soomaaliya sida uu ku soo waramay wariye Ahmed Cawil Jaamac shaah iyo sheeko waa arin ay keenay dhalinyaro ku nool Gaalkacyo oo ah meel ay ka wada taliyaan maamulada Puntland iyo Galmudug arinta dhalinyarada labada dhinac diirada ay ku saaran ayaa ah in ay bulshadu ay isdhex gasho gaar ahaan barbaarta labada dhinac waxa ayna ku xoojiyaan arrimaha nabadda oo Gaalkacyo hamoon qabto mararka ay kulmaan waxa ay ka sheekaystaan sheekooyin maad iyo madadaala mana soo hadal qaadaan arrimaha siyaasadda iyo sheekooyinka colada xambaarsan buraale maxamed kabayre oo ah cilmi baare ka tirsan hay'adda PDRC oo iyadu nabadda ka shaqeysa ayaa arintaasi inoo sharaxaya macnaheedu waxa weeye in ay dhalinyaradu isugu yimaadaan iyo waliba bulshaduba sheeko furfuran oo aan siyaasad iyo xasaasiyad iyo kala qaybsanaan iyo qabyaalad midna aan lahayn inay isugu yimaadaan ku shaaheeyaan waa arrin dhaqanka Soomaalidana la xiriirta oo shaaha waa lagu sheekaystaa marka shaaha iyo sheeko bixiyaan arrin waxa weeye halabuur fiican bay ahayd marka Gaalkacyo ay ka bilaabatay labada dhinacba waa lagu qabtay dhalinyarada labada dhinac way isu gudbeen dhalinyaradan ayaa hadda wax ay socdaal ay ku tagayaan gobolada kale ee Soomaaliya si ay fakarkan uga hirgeliyaan waxaana garow soo gaaray qaar ka mid ah dhalinyarada oo iyo ka soo boqolay Gaalkacyo Maxamed Jaamac ayaa ka mid ah horta barnaamijkan jeedkiisa waa isdhexgelitaan waxaana ka soo aasaasnay Gaalkacyo oo Gaalkacyo baa kala xirnay dhalinyaradeeda maanta heer waxa marinaa dhalinyarada garow aan dad ka baranay taa waxay ku wacdeen sabariga hore marka aad damacdina magaalaha dad islan Gaalkacyo ka tagtay garow aad dad taa waxa wacan jideedada ama qof qaraabadina ay garow tagan balan wacan jir maanta barnaamij sheekad markan garow ka qoobanay waxaan baranay boqolaal dhalinyaro bari hadaan garow howl naga soo gasho waxaan ku leeyahay asxaab saaxiibo ma dareemiyo cidlo inta badan Soomaaliya culadaha ka dhaca waa ay wajiga badan tahay waxaana loo adeegsadaa dhalinyarada hadii ay fahmaan nabadda muhiimadda ay leedahayna waxa meesha ka bixi doonta isfahan waaga jira iyadoona ay suurtagal tahay in ay helaan nolol cusub oo ka waxtar wanaagsan midda qaar badan oo dhalinyarada ka mid ah ee hadda ay ku jiraan sida uu aaminsan yahay cilmi baare buraale maxamed kabayre dhalinyaradu saaxad siyaasadeed iyo saaxad macni ma laha meqaam ma ay lahaa gaar iyaga oo ah oo ay ku sheekaystaan danahoodana kaga hadlaan arrintan marka shaah iyo sheeko waa meqaam iyo maslax u furan oo u gaar ah dhalinyarada ay leeyihiin waxaana lagu dhiirigeliyaa waa nabadda isdhexgalka horumarka markaa waxay si toos ah uga hor imaanaysaa ama u yareynaysaa dhalinyaradii mashquulka ku ahayd abaabulka colaadda iyo dhibashada xadka ka baxsan ee ama tahriibta ah ama xabad iyo qoriga uu leenayo ee qabyaaladda iyo dhibaatada kale ku dhimanaya hadalkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii Ahmed Cawil Jaamac uu ka soo diray magaalada Gaalkacyo ee shaah iyo sheeko hadii ay dadku qaxweeyaan wanaag uu baa ka dambeeyaa magaalada Sydney ee dalka Australia maanta waxa ay u ahayd maalintii ugu kululayd muddo 8 sanadood ah iyadoo uu heerkulku gaaray 7.3 darajo xararada kuleelka ayaa qaybo ka mid ah bariga Australia heer aad u sareysa iyaduna gaadhay dadka deegaanka ayaa sanadkeena soo dhaafnay waxa looga digay inay u diyaar garoobaan dab ka dhalan kara keynta iyada oo jiilaalkii ugu xumaa abid ee la sugayay deegaanadaasi Sydney waxa warbixinta nooga soo diray wariyaha BBC da Phil Mercer waxaana inoo soo jeedinaya Cabdiqaadir Yuusuf Cali Heerkulka magaalada Sydney ayaa waxa uu gaaray heer ciyaartoy ka qayb qaadanaysay tartan caalami ah oo tennis ah ay qasab ku noqotay in ciyaarta ay soo afjaraan 10ka subaxnimo xilliga Sydney kadib markii kooxaha soo qaban qaabiyay tartankaasi ay sheegeen in heerkulku uu 40 darajo kor u dhaafay kulaylkan ciqaabta ah ayaa sidoo kale kumanaan qof ka dhigay awood la'aan
caawinaad biyo ah ayaa la gaarsiiyay dadka guryo la'aanta ah ee ku nool magaalada. Dhanka kalena kaarooto lagu lifaaqay baraf ayaa xoolaha xerooyinka ku xareysan la siiyay si ay qabow u helaan. Dadka ku nool galbeedka Australia ayaa looga digay in dab uu kici karo, inkastoo khatartaasi la sahashaday. Saynisyahanada ayaa sheegay in isbeddelka cimilada uu Australia ka dhigayo qaaradda ugu qalalan dunida oo dhan. Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad ayuu mahadsan yahay barnaamijkii dunida iyo maanta ayaad weli dhegaystayaal ee la socotaan wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse deegaamada Soomaalida gaar ahaana magaalooyinka waaweyn waxa in muddooyinkii u dambeeyeyba kusoo badanayay goobaha lagu iibiyo daawooyinka midabka bedela ee ay dumarku isku qurxiyaan ee qaarkood kiimikada ay ka samaysan yihiin, waxaana raadka iyo saameynta daawooyinka laga dheehan karaa wejiyada gabdho badan oo Soomaaliyeed, waxaana qaarkood ayba daawooyinkani kala kulmeen dhibaatooyin. Dakhaatiirta caafimaadka ayaa in badan ka digay suurtagalka in daawooyinkaasi qaarkood ay keeni karaan halis aan xal loo heli karin. Meelaha daawooyinkani aadka looga isticmaalo waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo wariya Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikaam uu warbixinta nooga soo diray. Waxa uuna ku bilaabayaa gabadha muddo daawooyinka marsan jirtay oo ka sheekeynaysa sida ay ku bilowday iyo dhibaatada ay kala kulantay. Horta kow waxaan ku bilaabay anoo yar abuurma jooga, ayaan dhalin marmarsanayso gabdho iga waaweyn ayaan ku dayday, waan marsaday. Waxay soo dhaweysa baashii imika aad iyo aad iyo aad ba ii dilootay, waa waxaana wejigii dadka siin karin, waa waxaana maxahayda jika geli karin oona ciyaalkii wax u karsan karin, waa waxaana cadceeddaa dhar ku dhaqan karin. Dhaxantaaba ka sii daran, hadday dhaxan yari taabato sidoo kale ma way qarxayaa dhaac dhaac wejigii ii leeyahay. Waxaan imika aad oola yaabaa gabdhaha marsanaya, markaad tidhaahidna iska daaya codba waad marsataana, waxaan iska daaya noo leedahay. Daawooyinkan magacyadooda ma noo sheegi kartaa aad marisay? Haa, waan kuu sheegi karaa. Dawada diyaana la dhaho, darnaafaato la dhaho, tu kale oo maxay hayday la dhaho faysa, tu kale oo la dhaho maxay hayday muuf ay dhahaan oo lugaha iyo wejigaba la mariyo. Inta waxaasoo dhan laisku dardaro haddana oo baca loo gashan habeenkii qabo waxaad diinna kari maysid oo hal habeena ma dhaafi kartid. Bal ka waran kharashka ku baxay? Kharash badan baa ku baxa, biil dhan oo reereed baa ku baxaya. Hadda ciyaalkiiba waxaa laga yaabaa biilkoodii inaad iyadii soo wada siisid. Marka adigiibaaba ka daran baa ciyaartii biilkoodii? Anigiibaa ka daran, haa anigiibaa ka daran oo dhibka iibsanaya haddana aan saa imika oola qiiraysanayn wadda u mari laahayeen wax u qabsan lahay. Marka xataa kale waxaa dhiman oo kale madaxii baa isaguna duunaya, waad bartay wax kemikaal oo laysku dadaro, waad bartay waxaa la yidhaahdaa casaysa hadday tahay, hadday buniyeyse tahay, hadday madoobeyse tahay, mid walba neerfi. Markaasaad hal eraya ma karaysid ilaa wixii adaa madaxii dilay oo maxaheeda wax isugu dardaray. Doctor Maxamuud Iimaan waa doktor ku takhasusay cudurada ku dhaca maqaarka, waana dhakhtar ka shaqeeya isbitaalka Kaaramardha. Waxaan weydiinay bal maqaarku jirkeenna ahmiyadda uu leeyahay? Shaqada maqaarku qabto waa ilaa 6-7 kow cadceeda uu ka hortago, fitaminka uu sameeyo, bogsiimaha nabarka, waxaa ka mid a heerkulka uu sameeyo, waxaa ka mid a maxay ahaytay dareenka taabashada iyo dhadhanka iyo urtan aynu dareemayno, waxaa ka mid a maxay ahaytay awoodda difaaca jirka oo uu sameeyo, waxaa ka mid a cudurada dibadda kaga imanaya oo iska difaacayo. Intaasi wataala buu noqonayaa. Gabdhuhu daawadan ismariyaan ma laga yaabaa inay sababto kansar maqaarka ku dhaca? Doctor, kansar wuxuu ku iman karaa tan la marinayo iyo xitaa shaambooyada qaarkood ama air condition bahalle la yidhaahdo oo la mariyo oo ibta markuu maaragtay galo ayuu kimikaal ahaan xitaa wuxuu ku keenayaa madax xanuun, indha xanuun, maqaarkao bedelma. Kansar wuxuu ku keeni karaa xitaa mandhalays, sababtu mandhalayska xitaa uu keeni kara waxaa ka mid a kimikaaladani kolkay ibta galaan ayaa waxa weeye kimikaalba ka sameeyma hormoonada ama maqanjidhadan taranka, isu dheelitirkoodii waxqabadka taranka ayay cadaadinaysaa, marka kadib xitaa mandhalays bay noqdaan. Abwaan Saxardiid Cali Nuur wuxuu ka mid yahay abwaanada arrintan ka hadlay ee aan ka aamusin. Dawo la isku cadeeyay dubkoodii mariyaanoo difaacii aan la siiyey wejiga diirka ka qaada, doqon baa qurux moodda, dhowr habeen dabadeed hilib saan laga diro haaddu ay ku degaysiyo dubaaxbay u ekaan, dabka way ku gubtaan oo raashin loo diri maayo, qoraxdu way damqdaay oo dibad loo bixi maayo, maalintii laga daayana dubku u khayr maayo tacawad kuma saari, daanaday la timaada daawo loo heli maayo, dilaaci jirka gaadhaan dabac bay ku riddo dunta kuu qaban mayso, dibindaabyo qarsoono imika aana dareemin doog bay soo celisaa, dhaqaalahay dumisaa, dib u dhacay nagu keentana subaxii aan la daayo doolar baa ku baxaaya, gabdhaha istuleeyay baqaarkooga dilaaya, asalkay naga doorino duur kale ilahayaane waa inaynu u diidno, qaarad bay dulmiyeen, midabkood bay dafirano dhaca
ساعات بي كرديان ماذا وقيت تبركو إن عطان بطل بناي ولبا الدولار كرادي وحبيانا دول ميرون دعوات يلفو قانيني دومر كي وطن كو نرطارا ماني ديسين عذر دنيا هسيسا وطناس حضاضة ترسو عيدا كان يهتهاقة حطايرين نرمتاتك حطاوان دعانو قسينا توقع حسكحون هذا الناس اللي واحد قدام بيجي وربحنتي عبد الناصر الشيخ محمد حكام إمي كنا وركى عيارها أحمد عبد النور محا قدام بيجي وحاس على عياره كترسم كوب كف كاب كإنجليز كوريجيس دحاد مانتا يشلي يدور هذا النوع العياري حتى ميد مرة ويد ماتي كحلي نيوبورت واحد لبا يهال وقبل ده سليدس شروسبري يو وستهام يونايتد أي حد صعته إبر يبر يمارسا دقيقة جديه إنه واحد بلعب نسا توتنهام Wimbledon waxa ka sii dambeeya Nottingham Forest iyo Arsenal oo afarta waqtiga London iyaguna iska hor imaanaya waxa kala wararka ugu waaweyn ciyaaraha maanta Cabdixaafid laacibka qadka dhexe uga ciyaaray kooxda Liverpool Philip Coutinho oo Barcelona ay ku gadanayso 192 milyan oo ginig Ingiriiska aad iyo aad iyo ma hasan taa Ahmed Abdul Noor qodobkaasi ayaynu ku soo gabagabeynayna barnaamijkeenii waa inoo yeesagaalka fiidnimada waa hadii lahayd ma ay xilligina sidaas iyo nabadgelyo